nidaamkaasi maaratay yahay yaan xilbaan jeegan ugu darnay sakankareed inta hore ku filan. Xilbaanada waxay soo jeediyeen in guddigii amniga noo qaabilsanaa lagu wareejiyo, marka ayagaaba soo jeediyey waan tala ugu habboon. Marka ajinta kale nooyaa ani waxaan dhihi lahaa inaan hadda dood ka furin guddigii qaabilsanaa amniga aan ku wareejino, marka ayga tala nooga keenaan haddii doon noqonayso markaas inay noqoto. Haddii maaragtay arrintii guul ka gaaraan oo cadaaladii iyo barnaamijkii intii la wadaagaan oo maaragtay ayga qancaan robootka noo keenaan, marka haddii doon noqonayso markaasay noqonaysaa xilbanaanada sharafta leh. Marka xoogayaa waxaan leenahay ha lagu wareejiyo guddiga amniga. Guddiga amniga waxaan ka codsanaynaa arrintan haddii jananka laga gardaran yahay la dulmiyeyn inaad soo saartiin, haddii asiga qalad galay oo qaladkiisa adi ahayna idinkaa idinka sugaynaa baarlamaanka arrintaas, idinkaa wakiil uga golaha shacabka, idinkaa sacabdaana waxaan ku wareejinaynaa guddigii amniga arrintaas u qaabilsanaa baarlamaanka. Hogaya ha lagu wareejiyo guddiga, aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa guddigii kale oo ajendii kale noo yaalay, guddiga maaragtay arrimaha gudaha iyo amniga, arrintii qaxootigiisii looga doodo. Aad aad u mahadsantihiin.